kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka TV-ga wadaag qodobada aad daawan doontaan waxa kamid ah hay'adda caafimaadka adduunka WHO ayaa deeq caafimaad ku wareejisay dawladda Soomaaliya xildhibaan Cabdirasaaq Xaaji Cabdi ayaa mushaarkiisa ku wareejiyay hay'adda maaraynta masiibooyinka Soomaaliland ayaa beenisay in ay taageerto Al-Shabaab madaxweyne Cali Guudlaab ayaa baaq u diray dadkii ku barakacay deegaanka Masjid Cali Kadood. Puntland iyo Galmudug ayaa gaaray heshiis 5 qodob ka kooban. Dawladda Soomaaliya ayaa warka soo saartay heshiiska TPLF iyo dawladda dhexe Ethiopia. Guud ahaan warkaas ka daawanaysan TV-ga wadaag wanaagsan.